magaalada Istanbul habeen hore markaasi lagu dilay gabar Soomaaliyeed oo halkaasi ku nooleyd oo qabay markaasi nin ajnabi ah. Ninkaasi ajnabiga ayaa waxaa la sheegay ismaandhaaf dhexdooda yimi in uu markaasi cunaha qabtay ama eejiyay kadibna uu dalka Turkiga guud ahaanba iskaga baxsaday uu dalkiisi u baxsaday. Daawadayaal, war naxdin leh, nin ajnabi ah oo markaasi qabay gabar Soomaaliya ayaa waxa uu ku dilay xaaskiisii inuu cunaha qabto oo markaasi eejiyo. Gabar Soomaaliya oo degan magaalada Istanbul ayaa meydkeeda laga helay guriga ay deganayd, balse sababta dilkani ayaa waxaa lagu sheegay in uu markaasi dilay ninkii iyada qabay oo markaasi laba habeen ka hor. Sida aan warar ku helino, maqaayad lagu cabo shiishada oo ku taalla Istanbul ayaa lagu arkay nin Suudaanees ah oo gabar Soomaaliya isku dayay inuu markaasi dhirbaxo ama dilo. Wiilal Soomaaliya ayaana ku soo baxay oo markaasi la dagaalamay, wuxuuna yiri waa xaaskaygii, waxayna weydiiyeen in uu yahay markaasi ninkii qabay, balse waxay ku jawaabtay inuu yahay markaasi ninkeedii. Buuq iyo qaylo kadib waxaa markaasi lagu heshiiyey in ay markaasi xaaskiisii, sida warka lagu sheegay, in ay guriga isu raacaan. Habeenkaas waxaa la sheegay markii ay guriga tageen in uu markaasi ciijiyey oo dilay, waxaana la sheegay inuu cunaha qabtay deed ay kooma ku gashay kadibna sidaasi ay ku dhimatay, sida ay dhakhaatiirtu sheegeen. Ninkii Suudaaniiska ee gabadha Soomaaliyeed dilay ayaa waxa uu markiiba degdeg ahaan uu markaasi ribood kogu baxay, kadibna tigidh ayuu jartay markaasi ka baxay magaalada Istanbul kadibna Suudaan u baxayay. Waxaana la sheegay inuu wacayn wiil Soomaali ah oo markaasi isu yaqaaneen gabadha oo ay saaxiibo dhow ahaayeen ninka Suudaaniiska, kadibna waxaa la sheegay in uu sheegay in ay uu telefoonka xaaskiisii ka qaban weyday kadibna uu guriga tago sidaasi daraaddeed uu la soo hadalsiiyo. Wiilkii markii guriga uu tagay waxaa la sheegay inuu in badan albaabka garaacayay, sidaasi daraaddeedna aan laga furin. Waxa uuna wacay markaasi ninka Suudaaniiska oo isagu markaasi waday in uu arrintan ogaado sida ay markaasi xaaladda kama dambaysta noqonayso, balse wiilkii Soomaaliga uu ku warceliyay in aaba yaraatay aan albaabkii laga furayn badan muddo dheer kadib, balse waxaa la ogaaday galabta in gabadhii ay u dhimatay in ninkii Suudaaniiska uu markaasi cunaha qabtay, sidaasi daraaddeedna ay naftu kaga haaday. Asal ahaan waxaa gabadhan la sheegay inay Soomaali tahay, balse dadka ka yimid dalkaasi Sacuudiga waxayna ahayd dadka wata markaasi dhaqamada Carabta. Haddaba daawadayaal, arrintan waxaa markaasi muddooyinkii ugu dambeysay dalkani Turkiga soo badanayay ajaaniibta guursanaysa hablaha Soomaaliyeed haba noqdeen dadka markaasi Turkida iyo sidoo kale dadka wadamada kale adduunka kasoo kala jeedaba. Sanadihii ugu dambeeyey haddii ay noqoto dalka Turkiga iyo sidoo kale dalal kaleba, waxaa markaasi jiray habla Soomaaliyeed oo markaasi guursanayay ajaaniibta kala duwan ee kasoo kala jeeda wadamada adduunka. Haddaba arrintan waxay tusaale u tahay in cadaawadda markaasi nin aadan isku sinji ahayn uu markaasi kugu samayn karayo, oo ay markaasi faarax looga baastihiina ayan wax idiin dhaama uusan jirin. Daawadayaal, sii sheer garee gabadha Soomaaliyeedna Ilaahay ha naxariisto. YouTube-kana hogloysna subscribe-na saartaan baydikoodsane oo mahadsantiin.